waxa socda dadaalada dib loogu soo celinayo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho wala wadooyinka magaalada caasimadda iyo degmooyinka qaar ay yihiin kuwa ka muuqda nadaafad darro ayaa haddana maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in laba jibaari doonaan howlaha nadaafadeed ee caasimadda ka wadaan hadaba caba agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hodan oo iskaashanaya waxay olole nadaafadeed ka sameeyeen wadada dheer ee Makkah al-Mukarrama isla markaana waxa sameeyay roobabkii mahiigaanka ay ka daayay magaalada caasimadda ee Muqdisho hareeraha laamigan waxa lagu soo qashubaa qashin fara badan warfidiyanka waxa la hadlay Cabdixakiin Dhagajuun gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir agaasimaha nadaafadda iyo waaxdiisa dhamaantood iyo maamulka degmada Hodan oo howlo nadaafadeed halkan ka fulinaya runtii meeshaan waxay noqotay meelo oo gurigii qarxii oo burburiyay maalmahan ay cabashooyinka qabeen bulshada degmada agaasimaha oo gaadiidkiisa wata ayaa caawa noo imaaday iyo maamulka degmada iskaashanaya shaqada caawa qabanaya runtii dadku markii aad weydiino ama ay arkaan caawa shaqada lahaa aad iyo aad ugu farxeen burburkii meeshaan waxay noqotay in cid walba ay qashinka ay soo saarto markiisoo ka qaadna dana lagu soo celiyo laakiin caawa waxaan ballan qaadnay inaan nadiif ka dhigno oo dhammaanteed sidii laamigu ahaa ku soo celino dadka degmada iyo dadka ganacsiga ku aglahna aan kula xisaabtano ilaalinta meeshaan goobtan iyo sida nadiif ka ahayd inay sidu sii ahaato sharmaaka cad oo tuur yar ee agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu sheegay in markasta la dhowro nadaafadda ganacsatada hareeraha laamiga wax ku iibsatana ay dhowraan bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho runtii caawa waxaan halkan ka haynaa oo aad wada garanaysaan wadada Makkah al-Mukarrama shaqo adag oo habeenadaanba noo socotay oo xalay iyo habeen hore iyo caawaba noo socota oo ku saabsan nadaafadda magaalada sidii kor loogu qaadi lahaa bilicdii caasimadda ay lahayd una tartami lahayd caasimadaha dhiggeeda oo kale runtii ilaahay wuxuu nagu guuleeyey meesha hadda arkaysaan uu saameeyey qarxii burburkii guryaha hadda halkan ku yaalla saameyntii iyo haraadigii waxa halkan ku haray inaan caawa ka qaadno runtii guul weyn bay noo tahay markasta annaga waxaan ka turjumaynaa ama aan diyaar u nahay inaan baaqii duqa magaalada Muqdisho ee ahaa bulsho nabada iyo beled nadiifa inaan ka dhabayno waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo si suumida ugu wada shaqaynaysa sida kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda Muqdisho dhammaan saaxiibada gudoomiyaasha degmooyinka ee garbaheega ahna waxaan rajaynayaa in si qurux badan aan wada shaqayn doono sidoo kale waxaan baaq u dirayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada wadadan ku ganacsata inay nala dhowraan quruxda iyo bilicda runtii annaga waxaan ka shaqaynay roobabkii habeenadan da'ayay carradii iyo wasaqdii ay keeneen roobabkii oo dhan wadada waa ka nadiifinay waa qurux badnaynay marka waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo gurigiisa biyo ina ka soo daadiyay laamiga ku soo furay runtii waa caqabadna haysata waxaana rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay nala gartaan in caasimadda ay tahay caasimadoodii magaalada ay tahay magaaladoodii qof kastoo dhalinyaro Soomaaliyeeda iyo cid kasta oo xamar ku nool ay nagala shaqeeyaan sida kor loogu qaadi lahaa bilicda annagu waa sii laba jibaaraynaa koraan u qaadi doonaa shaqooyinka aan keenno caasimadda runtii kamana daalayno habeen iyo maalin haddii ay tahayba runtii waa ujeeddaan waa bil soo qaad waa bil cibaado waxaana u taaganahay in magaalada Muqdisho aan ka shaqeyno quruxdeedii iyo bilicdii ay lahayd runtiina markasta waxaan markasta tixgelinaa ama aan ka shaqeynaa ama aan dardargelinaa hadalkii duqa magaalada Muqdisho waana mahadsantihiin dhammaan baaxda saxaafadda ee halkan ku sugan waxaan rajaynayaa in habeen kasta aan wada taagnaan doono wadooyinka muhiimka u ah caasimadda runtii markii halka ay noo dhammaato waxaan u wareegi doonaa wadooyinka kale ee la midka ah wadadan habeen hore waxaan ka shaqeynay wadada Afsiyooni ilaa iyo maxaa ajibka Haas caawana waxaan taaganahay Makkah al-Mukarrama habeen dambena waxaan taagnaan doonaa wadnaha iyo 30 haddii Ilaahay idmo Fadumo Cabdiqaadir telefishanka Shabeelle Muqdisho.